waxaan u gudbi doonaa qaybteeni xigtay oo ahaa inaan u asaan gareyno reactionist iyo support loadist. Waxaan tegi doonaa qaybteeni balaanka base ayaa tegi doonaa. Markii aan tagno waxaan halad gare doonaa join scan. Anaga kusoo bilaabayno right to left. Kadib waxaan tegi doonaa assign joint restraint. Waxaan ka dalban doonaa fixed. Okay, dhammaantood waa ka xiranyahay. Marka aan intaas sameeyo waxaan aasan doonaa inaan slaviskii dalbado si aan u asaan gareeyo diagram. Okay, diagram si aan u asaan gareeyo. Waxaan tegi doonaa select floor object type floor. Okay, hadda waxaa ii dooran dhammaan floriska. Okay, floriska dhan ayaa ii dooran. Anigoo joogo balaankeyga ayaan waxaan iska reebi doonaa qeybahan. Waxaan dooran doonaa select grade doonaa flarski. Waxaan tegi doonaa select object type. Waxaan dooran doonaa flars. Kadib waxaan iska reebi doonaa qeybihii balakoonada. Si aan iskaga reebo waxaan tegi doonaa qeybihiini waxaan iska reebi doonaa laaniniska. Waxaan iska qeyb reebi doonaa all strings anaga dalbanaayo qeybtan oo ah laaninka. Okay, haddii uu kuu duuran yahay staircaseskaada oo jaranjarooyinkaada waxaa ku qasban tahay inaad iska reebto. Okay, hadda waxaan iska reebnay dhammaan laaminiskeena. Kadib waxaa dhihi doonaa assign shell. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano diagram. Diagramkan wuxuu yahay inuu sheega inuu yahay rigid oo loodkeenana u gudbiyo beamka frameka dhehe bare framekan usii gudbiyo iyo toos baska usii gudbiyo. Okay, waxaa tegi doontaa modify. Diagramkan wuxuu noqon doonaa rigid insha allah. Okay, waxaan dalban doonaa rigid. Okay. Hadda dhammaantood wuxuu sameeyey diagram. Culeysku dhan centerka ayaa isku keenay si loo wada gudbiyo. Kadib waxaan tegi doonaa inaan magacaawdo loadiskeeda. Waxaan tegi doonaa define load pattern. Si default waxaa halkan ugu qoran live load iyo dead load. Haddii aad baahan tahay windy load halkan ayaa kusoo diri kartaa adigu qoray halkan windy oo ah magacaada iyo directionka aad raacsiyahay. Kadibna halkan waxaa dhihi doontaa nooca uu yahay. Waxa uu isticmaal doon waa windy. Serif weight multiplierkan wuxuu yahay sheega markaad serif weightka ina xisaabiso. Sheega markuu yahay dead load serif weightkiisa waa la xisaabi doonaa. Laakiin markii uu yahay live load waa la ka tegi doonaa. Okay, hadda waxaan isticmaal doonaa wuxuu yahay windy load oo ah x positive. Noociisana waa windy, ma lahan serif weight multiplier. Meeshan waxaa ka dalbataa koodkaada oo letteralka ku qaabilsan. Anaga waxaan toos u dalban doonaa indianka. Kadib waxaan dhihi doonaa add. Waxaan kaloo ku darsan doonaa dhanka y directionka. Kadibna waxaan soo magacaabi doonaa earthquake oo aan kasoo gaabinayo eq. Magaca kale loo yaqaan waa seismic. Okay, waxaan raacsiin doonaa naftarkiisa direction. Okay, kadibna waxaan dooran doonaa koodka ii qaabilsan sismiga ama dhulgariirka. Waa indianka markaad joogan wuxuu yahay is 1893-2002. Okay, kaas ayaa dhihi doonaa directionkan kale waydane waxaa dhihi doonaa. Kadib waxaan ka bedeli doonaa waxyaalihii. Sidoo kale halkan waxaan kusoo darsan doonaa floor finish oo aan kasoo gaabiyey ff. Okay, noociisa muxuu yahay dead load laakiin self weight ma loo xisaabi doono. Okay, kadibna waxaan iska bedeli doonaa earthquake. Waxaa ka bedeli kartaa waxyaalihiisa. Okay, waxaa ku dhufanay earthquake. Kadibna modify
دايركشن كو يها كان اكس حكتها كان كو هذا هو اكس دايركشن واي دايركشن كان يتك خايا اوكي و اكس دايركشن و اسنتريسيتي لجرته هي مت سيو كريبان انا هذا اسنتريسيتي ما استعمال دونه و حاجة الوحيدة اللي قانا سيزميك زون و اه كو حران زون اسكالا من كان جوجنا اي اسكورت كا بارتيجيسا لو تلقل سيزميكا وليها سيزميك زون و اه المال والبو وقرير كده حد كده اوكي يسيدو كل حولي هاي ويند سبيد كورك لو تلقى لي ايرتكويك ريسيستنس واركن وحولي هاي زونس اوكي زونس كان وزونك بالقرير كده زون والبو وحولي هاي مكنتيد زون والبو وحولي هاي مكنتيد كده وينجير اوكي وحكي كتا قرطة وحن استعمال دونا وحاوان سيسمك زون كي مركان وزيرو بوانتو المحايرة اد ويجيريا و سايد تايب كي غنو اي هاي تايب وان امبورتنس فاكتر عجر امبورتنس فاكتر وحاوان حساس وحقيرين يعني نوع اوي هاي اسمها هذا هدي اوي هاي كوميرسيال وحاوان فاكتر كان وبدنا لكن مركي اوي هاي ينقول الريسيدنشال فاكتر كان هو وكيرانا سببتو سيسمك خسارة ما كلها في الريسيدنشال انو قاسيو كوميرشيال او اسم حفيس وكالي وحضرا اسم حفيس كذا سببتو الريسيدنشال قلت كونو ما كلها في الريسيدنشال كوميرشيال كا وايك دو انتهي هل كان قاك اسامي هاي يسيدو كالي ريسبونس ريدكشن كا اسامي دونا هدي اويا واي دايركشن تلاسيد اسحو اوكي sidoo kale waxaad ka sixi doonaa wendiga okay wendiga wendi speedka magaalada muqdisho waa 30 meter per second sidoo kale waxaad soo qaadan kartaa koodhkaada oo ku cadeynaya zoniskaas oo ah wendiga tusaale ahaan oo kale muqdisho marka la fiiriyo waa 30 meter per second waxayna u dhowdahay zonkan ayay macnaha leh marka la fiiriyo indian koodhka ay ka tahay okay halkan koodhkan ayaa tagi kartaa aad ka soo akhrisi kartaa dhammaan faktorooyinka iyo waxyaalaha la qaato laakiin hadda aad mauusii tarax tageyna oo ah maada dhan ayaa lagu bartaa oo rccga ah topograph typeki waa type 3 waay okay waa type 3 importance factorkiina waa 1 okay risk factorkii waa 1 topograph factorkii kalena باوان كي تريغا وحا قلو جلو حلو يقانو وندو واد كوفيشنت اوكي لكن انا وحا استعمال دونا اكس اسبوشر فروم شير اوكي كوفيشنت ياس اصاي حسابي دونا بروغرام كا ايان نو قوى دونا هوجس انو نو حسابي استوريس كا وصامي دونا فروم بيس تو استوري ودن بيجي بلاستين كا سيدو كالي بانكو وايدا marka aad labadan shay ay kala duwanaan doonaan waxay tahay kala duwanaan waxay tahay angle-ka okay angle-ka ay kala duwanaan doonaan si aad u saarto angle-kaada waxaad ka saxan kartaa xeebtan oo ah angle-ka uu ku imaanayo direction-ka uu ku imaanayo okay halkan ma kala duwanaan zero to 90 haddii aad aragto angle-ka waa saxan kartaa laakiin anaga kaas ayaan intiqaada doonaa kadib waxaan samayn doonaa inaan loodkeena oo asaan garayno membreskeena okay si aad waxaa dhihi kartaa show and perform fail si aad asalkiisa uu soo celisid waxaad dalba doonaa slabskeena anigoo saari doona flash culayskaasna waxaa kasoo akhrin doontaa koodhkaada oo koodhkaada wuxuu leeyahay qaybo kala duwan waxaa jirta qayb lagu talagalay live loadka aad ka heli doontid is 785 part 2 1987 la qoray waana ugu gaana waa inaan la wadaagi doono masha allah aniga noocaan design gareehooy waa residential building okay residential building waaya qolalka iyo kushiinka waxaa saaran load ah 2 musqulahana 2 corridor ki basis kane 3 balcony kane 3 okay
Ani risedir shal building kaybti kuwat waa kaso baxay. Marka loo kale isticmaal doon wuxuu yahay 3 kilo newton maadaama uu afrid u yahay qaybaha oo dhan. Waxaan tegi doonaa qaybta aan tegi doonaa waxaan dalban doonaa loodka intuu saarmi doonaa oo life loodka iyo floor finishka way saarmi doonaa floorkeeda. Waxaan tegi doonaa select. Sidoo kale staircase oo kale wuxuu qayb ka yahay asigana qaybaha oo koridoorka iyo passageka iyo meelahaas ayuu qayb ka yahay. Hadii aan kusoo laaban mujadido include staircase okay 3 kilometer ayaa saara oo ah UDL. Waxaan dalba doonaa select object. Waxaan dalba doonaa floors okay select. Markii aan dalbo flooriskeyga dhammaantood waxay i qaadi doonaan culays ah. Waxaan dhihi doonaa assign load iska laba jaro saddex jaro joint load frame load share load. Hadda waxaa rabno waxay tahay inaan saarno frame load. Haddii aad aragtid load iskan qaabka loo saaro macnaha waxaa jirto cashar aan kusoo sharxay. Waxaan u laaban kartaa lecture-ka oo how to assign loads oo ah lecture dhanka hadlaya sida load iska loo saaro memberska. Waxaan tegi doonaa share load uniform. Kadib waxaan ka dooran doonaa nooca loadka uu yahay. Noocii waa light waana 3 kilonewton per meter square okay. Waxaa dhihi doonaa add accessibility okay. Haddii aad replace waada waxa ore miyay saarnayn lakin haddii uu isaarnaan lahaa kii hore ayuu ii bixin lahaa okay. 3 kilonewton waa graphic directionkiisa maxaa graphic waa downka apply. Sidoo kale waxaa rabaa inaan saarto floor finish aan kusoo gaabiyay ff. Waxaa rabaa 1 kilonewton oo per meter square aa rabaa. So haddii aan replace waxa ay bixi doono live look ay bixi doono oo meesha dhan ka saaraayo. Waxaan dhihi doonaa add to existing apply okay. Waxba kuma darno dhahay sababtoo ah hal option hal mar la adaa loodku apply gareys memberka mar labaad waa inaad dib usoo doorataa. Waxaad dhihi doonaa select object type waxaad rabtaa floor. Waxaad dhihi doontaa select close. Kadibna waxaad asaan gari doontaa floor finishka oo ahaa 1. Floor finishka waxaa lay wadaa waxaa meeshaan ku saarmi doona culays oo ceramic tileska ceilingki waxyaala qurqurxinti waxyaalahaas oo dhan macaabahay waxaa la floor finish isku dhahaa okay. Apply si aad loodka asaartay waxaad tegi kartaa qaybtaani ah shell display shell assigned load okay. Nuucu yahay maxaabahay life load apply dhahee wuxuu kusoo saari doonaa nooca life load oo saaran okay. Halkan waxaa ku qoran 3 kilonewton. Haddii aad rabno floor finishka halkan ayaa xaqiiqda dalba doonaa floor finishka kadibna waa isoo saari doonaa sidoo kale halkan oo kale karaa okay. Marka aan iska soo gudubno waxaa waaye horta markaan ka hadlayno beamskeena waxaynu qaadi doonaa culays. Culayskaasna wuxuu ka imaan doonaa derbiyada iyo islaabka. Culayska oo ka imaanayo islaabka toos programka ayaa uu gudbinayo laakiin markii aan fiirino wall load-ka waa inuu asaan gelisaa. Waxaad dalba doontaa selecti waxaad dalba doontaa beamskaada. Beamskaada dhan waxay ku qaadi doonaa culays uul ah. Marka la yareebo floor u dambeeya uu ka duwan oo qaadi doono load-ka baraha bedwalka okay. Waxaad dalba doonaa beams selecti waxaad iska reebi doonaa floor u dambeeya okay. Floorka u dambeeya waa iska reebi doonaa sababtoo ah baraha bedwalka qaada okay. Waxaad tegi doonaa selecti history waxaan iska reebi doonaa history ila waxaan dhihi doonaa deselect okay. Markii aan dhaho waxaan dhihi doonaa beamskii iyo iyo dalban waxaan dhihi doonaa assign waxaan raa marka beam maxaa waa frame load ka saaran maxaa waa distributed load okay. Halkan traversal load lagu talagalay hadii aad dabtid qaabka loo saaro loadiska walaaba 10 keeni hore ah waa toota assign loadis okay. Nooca loadiskii saaran waxaa waaye waa dead load waaye okay. Wuxuuna isaaran yahay waa uniform. Marka aad xisaabinaysid inta calculation ku samayn kartaa oo etabska intaad gubtid waxaa dhahnaa equal height of the wall meequu nuu yahay wuxuu nuu yahay 3.6 waxa haysana height of the story waxaa ka jar doontaa 0.6 oo ah inta uu yahay macnaha uu yahay magaciisa binkeeya wuxuu noqon doonaa 3 meter. Waxaa ku dhufan doonaa
thickness of the wall. Thickness of the wall ما يقول إيه هاي لبعتين سنتي أو نقدونا 0.2. كده بنروح أقول له فدونا unit weight of hollow concrete block. hollow concrete block وحقنا حياة إيلون كيلو نيوتن per meter cube إلا 15 كيلو نيوتن per meter cube approximately. لكن محقاضنا قيمة 14 كيلو نيوتن. أوكي بلاي وحنا دائما فلر قدام بي وحدي دونا سلكتي object type beams كعربنا قيبتان سيمان وال اي ادوار دونا وحتي دونا استور 11 beams كجيسا جير او بريمتر بيم لو يقانا ايان دلب دونا هدي اوحكا دلب دي هوسا اي وشيه دونا وحدي دونا assign وحاول assign grid دونا frame load distributed load مثل السيدي ماشي وحس بدل دونا equal هاي كم حونا قد دونا 1 متر لو قلوفتي 0.2 لو قلوفتي 15 اوكي معي صباي 3 كيلو نيوتن عباي مالك عندي صدمينو وحنا اسدونا ان اسكجا قرينا